xarunti telefishinka universal ee magaalada hargeysa ay dowladnimada maanta waxa la wareegay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliland waxaana xarunta telefishinka ka dirriyeen shaqaalaha iyo wariyashii ka hawlgalayay dowladda Soomaaliland wali si rasmi ah uma hadal talaabada ay ku xidhay telefishinka universal waxa loo aaneynayaa xidhitaanka telefishinka inuu salka ku hayo sida ay telefishinada gaarka loo leeyahay qaarkood uga warameen munaasabadda xurriyadda 26-aad Juun ee dowladda Soomaaliland horay u sheegtay inaanay ka warami karin telefishinadu munaasabadii ka dhacaysay magaalada Muqdisho laba maalin ka hor ayaa sidana kale ciidamada booliska ee Soomaaliland waxay ridaha u laabeen xarunta telefishinka Star dhinaca kale gudoomiyaha warka saxafinta Soomaaliland ee Soolja Maxamed Cabdi Jaamac oo too telefishinka Simnis la xidhay waxa uu sheegay inay ka xun yihiin xariga telefishinka Universal iyo kii ka horeeyay Star isla markaasina ay cambaareynayaan waxaana gudoomiyuhu hoosta ka xariiqay inay si faahfaahsan arrintan ay uga hadli doonaan xukuumadda Soomaaliland ayaa inta badan waxa ay sheegaan inay ilaalinayaan xorriyadda qowlka iyo sidoo kale madaxbannaanida saxaafadda asaadi waxa bari dambaysay soo tirayay tacadiga iyo xiritaanka goobaha warbaahineed ee madaxbannaan Cabdirsaaq ahna ku karanta Simnis TV argis.